هذا علم جار أسيق أو قبو علم جونية ما وعجل تدمت دت كان غرحاب علم ليهم كون وفضوت هذا كون غرحين علم هذا أوي غنموجي حلو أنا ذكرها الشعب ك وصدق جنب أو سوقاته وحن سوق راي علم هذا ميجا كرقيب سن وكو علم هذا الشيء جايو ويشيك للي هي علم هذا دي جميسن شوبين فجارة ميسن كهالدين قابتي يشيك قرمت كل لوبه هنا يصير في عن لوبه هنا علم هذا دور كودي ما مقدويري محاسو إيش أسوي جوابه أن صدر مغلس الكلام هذا علم جار أسيق أو قبو علم جونية ما هو عجل تدمت دت كان غرحاب علم ليهم كون وفضوت هذا كون غرحين علم هذا أوي غن موجي لكن علم الصوماليات تيفي كقرن كان وفرستان تيفي العالم كان وكهلين وما دنا وقت عزيزين شبابنا هلا كيف تيدهن دت كانوا حقوقي لين إن دت كلا جرب استهجو مركا لبى أمتها أم بعلم جار هو يغنى أم بحد قالون هين ما تاسو حكوا على سيمر كذا يا ويدية ساتقدون كل حتى هذا ما علو بجار هتقن وأكون إذا أتي فيك قرن كشخ سوم وفريستي شعل وجيز فريستي شيخ بشير فريستي يا أتقنين علو ما بلدها يرفس على فريستي أنا ميش أشير جاوكو قبلنا شعب كيان أبابوني دولة ديان أبابوني أرض هني واجب كينا قطة مرك علو حلبان كل عدة علو ما يقانو أو دليلين هاي كلتي أسيق على وصله مسه وانهور دك سوق عي قفر دك سوق عي بيروح لو شيء ملي وي هي علو ماذا وحجرتها دولة الصومالية إن مرتها أي أنت بدن لقول على إيلان دتك شعب يقول على إيلان مركل يراه هذا دتك دبتوين كأي جارين قرمت كلا سمين دتك لا سمين لها أنت بدن حكنا عك مسوق مسوق على إيلان وحز دور مرنا دعان ودنك علو ماذا دتك يجو كل سنة قد بيكو قوانا ومركل يابا علو ماذا لا لفتها سي لقول هذه عدالة حقا dan ka soo raaliyay labadan ay dadka ka tabanayaan arimaha samaxad uu jawaabaysaa anaga waxa wax ka jawaabi karaa waxa culimadu ku aadan gudmad gizoba hal shirin ee gacanteena soo cadaana soo gala siima diibin lacag kasto no soo gasho akoon ku shubino eddi oo lacagtaas bixisane waa diwaan gelinayna qadar keerane waa la diwaan gelinayay meediyana waa la wadaagayna sadaradeeda lacagta aan bixineynane maalin kasto bixineyna qadarka bixineyno iyo tirada aan seeneyno iyo qofka saan seeneyno waa cadeeyneyna meediyana wala wadaageyna taasina waxay noo kalif noo sabtay maadaama aan helna qadarkana soo galay iyo ilaahay inag soo galeen qadarka aan bixinay meel aan ku bixinay aan helno inaan si degdeg ah xisaab xir u sameeyno waa gudiga kaliya ee xisaab xir sameeyay ee sameeyay marka waxa wayay taas ananka waxaan aaminsanahay wax dad masaakiina ee dibaato gaartay loogu talagalay dad Soomaaliyeed ay ku deeqeen waa in gacan aamin ay maraan gacanta ay gaaraan dawladdu haday idu garabtay in iyadu mas'uuliyad maadaama dalka ay mas'uul ka tahay in iyadu maamusho iyada waajib lagu leeyahay cidii dhaliilaysa iyada laga rabaa in cadeey u kanto laakiin anigu ka culum ahaan waajigaan waxaanu qabna waxa waye in dadka waliba qofka saacadu shilinkina soo gala isla markaan bixineyna si lacag lahay aan loogu dhibaatoon een xilli gohrod waxaan ka xusisnaa lacagtii dawladda Soomaaliya hal malayn ay bixisay halka malyan waxa ka soo hormaray malinkii oo dawladda Jabuuti bixisay waxa ka soo hormartay lacagtii Puntland een hawahay dawladda hadda malayn ay balan qaaday waxa laga rabaa maligaas ay balan qaaday koow inay geyso ay iyadu tawsiiciso maadaama ay gudi ay leedahay aad maareen ay leedahay shaqada ay qabato marka yaana la degdegina leeyahay dawladduna waxa wahay dadka dhalilay wax aad la yimaadina leeyahay anigu laakiin ka culum ahaan ama uu nagula dhalisan yahay waxaad qabateen dhibkan ka imti waxaan noola dhiibayaan ugu leedin weey maba noola dhiibo soo ba weey aad baad u mahadsantahay sheekh Soomo dagaalka dawladda ay laamisay ee al shabaab ay kula jiraan iyadoo lafteeda culumada waxa la leeyahay kama midaysna oo dawladda garabkeedii dhowr mar bay fariimahaasi soo la laabteen arimahaasi maxaa idinkaga aadonad kaga jawaabaysaa taas waxa ku aadan xafilayay ra'iisul wasaaraha kale oo ku yiri culimada waxa la waxay idhi lahaayeen way dhahan ananka nimankaas oo khawaarijta ah dalka in laga saaro laga bixiyo ayakana wixii la khalday ay toobo keenaan ay u soo qanqataan dalka hore dadka hore diintooda ay yihiin dad diintooda ku soo duulay dadkana ku soo duulay Soomaaliyeed ku soo duulay dalka iyo dadka iyo diinta wax dhibaatooyin weyn u geysanayna ee diinta ay tahay maadaama diintu waxay xarimto dhanba ay banaysteen
magac diintan ay ku banaysanayaan ay ku diinta ka been sheegayaan umadana waa wacdeynay dawladana waa wacdeynay ee sida nabiga uu calayhi salaatu salaam qofkii oo munkar arkay waxa waajib ku ah inuu gacantiisa ku zuuliyo ee naduuna awoodina inuu ku zuuliyo carabkiisa haduuna awoodina waa inuu ka hadaa calaal qol qalbiga uu ka naxaa munkarka uu raali ku naqan ee waana la culub hadiidkaasna waxa loo fasiray sida culimadu u fasirtay suu faqsanta waxa waaye gacanta waxa iskaala ku zuulinta dawladda ee carabkan waxa iskaala munkarka sheegidiisa iyo wixdiintu ka qabto culimada iyo cadeynta xaqqa culimada iskaala shacabka hadii labadaas aysan qofka oo dawladda uuna ahayn culimada uuna ahaynin ficilkaas inuuna raalli ku naqana shacabka ayaa laga rabaa oo qalbiga uu ka naco saa daraaddeeda waxaan dhahnay dawladda waajibka waxaa waaye inay dalka ka sifeyso amni ka dhigto dadka soomaali bidqabkooda diinto ilaa caqiidadooda ilaalintooda diinta in loo ilaaliyo in dadka la ilaaliyo in nafta loo ilaaliyo maalka in loo ilaaliyo waa waajib ay dawladdu ay qaadatay u dhaarteen qaranku madaxweynaha u dhaartay ra-iisul wasaaraha u dhaarteen golaha wasiirada u dhaarteen xildhibaanada u dhaarteen waxaa ku waajibay dhammaan dawladda soomaaliya in ay dalkan ka badbaadiyaan dadka kusoo duulay cadowga kusoo duulay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa waajib waa waana cadaynay shacabkana waxaa ku waajibay inay dawladda garab ku siiyaan garab istaagaan wax dheefkooda haddana mar kale waxaa leeyahay dhallinyarada soomaaliya dhammaantood xarumaha dawladda taga dawladda garab siina oo xoog iyo geeyo dhiiggiina naftiina geeya oo tabar qaata oo maaratay cadowgaani si dalka looga xoreeyo dalka wuxuu leeyahy dhallinyaro u baahanya dhallinyadu waa inay garab istaagtaa ganacsatada waxaa leeyahy waa inay xoolihiina dawladda ku garab istaagtaan dawladduna waa inay la timaado qorsho dhab ah oo dalka looga wada dhammaystiraayo dagaal meel ka soconaa meel ka aamusan waxaa ka fiican in dhammaan dalka laga wada bixiyo nimankan marka xal aan ahaynin kaan kara waaye kaan kara zuulis ilada wax kale leeyihiin ma jiraan.